Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan haga media qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinku soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay wadahadal dhex maray madaxweyne Muuse Bihi oo booqasho rasmi ah ku jooga Addis Ababa iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Jubaland oo ku dhawaaqday kuraas cusub oo lagu dooran doono magaalada Kismaayo General Xuud iyo General Bihi oo ka degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo Farmaajo oo ay kulan la qaadan doonaan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay madaxweyne Farmaajo madaxweyne Saciid Dani oo weerar qaban ku qaaday dawladda federaalka Soomaaliya iyo UK ma aqoonsan doontaa Soomaaliland mise waa xaalad kale waxaan eegi doonaa dood kooban oo ay yeesheen baarlamaanka UK iyo sida ay uga hadleen mas'uuliyiin ka tirsan Soomaaliland hadii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkeena aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto anaga ilaabin hadii horaan aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga waxaan ka codsanayaa in muuqaalka aad la sii wadaagto asxaabtaada kale warkii oo dhan ayuu ku hormarnay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi oo booqasho rasmi ah shalay ay uga bilaabatay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia kadib casuumaad uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa xalay kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed iyagoo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi oo aan ahayn markii ugu horeysay oo booqasho uu ku tago dalka Ethiopia kulanka uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi waxa ku weheliyay xubno ka tirsan mas'uuliyiinta Soomaaliland Bihi Abi oo wada hadalo gaar ah yeeshay ayaa xoog saaray sidii loo xoojin lahaa xiriirka Soomaaliland iyo Ethiopia gaar ahaan iskaashiga ay la leeyihiin labada dhinac xagga diblomaasiyadda iyo weliba amaanka Wasiirka Arrimaha Dibadda Soomaaliland Ciise Kayd oo ka warbixiyay kulankaasi ayaa shaaca ka qaaday in labada mas'uul ay isla soo qaadeen arrimo dhowr ah sida isticmaalka Berbera Boat ama dekedda Berbera iyo weliba Berbera Corridor. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Ethiopia iyo Soomaaliland ay ballaarin doonaan iskaashiga dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeya labada dhinac. Muuse Bihi ayaa sidoo kale inta uu jooga Addis Ababa kulamo duceedyo la yeelan doona madax kala duwan oo ay qayb ka tahay safiirada degan magaalada Addis Ababa ee beesha caalamka socdaalka madaxweynaha Soomaaliland ee Ethiopia ayaa ah kiisii labaad ee uu ku tago dalkaas oo xiriir leh Soomaaliland iyadoo madaxweyne Farmaajo horaan uu oran jiray waxaan xirnay kanaaladii Ethiopia ee ay siyaasiyiinta u kala dhuuman jireen kanaaladaasna waxaa loo arkayay in Soomaaliland laga soo xiray waxaa sidoo kale hadalheen xoogan ay ka dhalatay habmaamuuskii loo soo dhaweeyay madaxweyne Muuse Bihi waana mid dadka ay iska weydiinayaan marka loo eego sida horaan loo soo dhaweeyay madaxweyne Farmaajo tiro dhowr jeer ah oo tagay magaalada Addis Ababa iyo sida loo soo dhaweeyay Muuse Bihi inaysan waxba kala duwaneyn Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaaday tallaabo kale oo ka caraysiisay madaxweyne Farmaajo kadib markii uu horaan ku dhawaaqay in Imaaraadka uu gacan saaxiibtinimo u fidinayo Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqday inuu ka dhabeynayo siyaasadda cusub ee uu shaaciyay inuu ku wajahayo arrimaha dibadda gaar ahaan dalka isutaga Imaaraadka Carabta oo 5 sano ay inuu ka soo gudubnay madaxweyne Farmaajo irdaha siyaasadda Soomaaliya uu ka xirtay Rooble ayaa dhawaan shirkii golaha wasiirada ka shaaciyay in marnaba aysan suuragal ahayn in Soomaaliya ay culaadiso dalal ay kala dhexeeyaan dana badan isla markaana aysan si gaar ah ula macaamilin dal gaar ah kuwa kalena aysan iska fogeyn iyadoo xukuumaddiisa ay ku dhaqmayso sida uu sheegay siyaasad arrimo dibadeed ku salaysan halka ay ku jirto maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Arrintan ayaa timid kadib markii uu ra'iisul wasaaraha dib u soo celiyay xiriirka Soomaaliya ee kala dhexeeyay Imaaraadka Carabta xagga diblomaasiyadda una raali gelin siiyay dhacdadii Abriil 2018 ay dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegtay lacag ku dhow 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo safiirka Imaaraadka xilligaasi garoonka uu ka soo dejiyay.
uuna ballan qaaday in lacagaha sidoodii loo hayo bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliyana ay ku jirto. Isbeddelka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu qaatay Roble ayaa si rasmi ah u dhaqangalay iyada oo shalay xukuumadda ay cambaaraysay weeraro ay xuutiyiintu ku qaadeen magaalada Abu Dubai, taasi oo laga dhadhansaday in Roble ballanqaadkiisii uu dhaboobay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdi Saciid Cali, oo qoraal soo dhigay bogiisa Twitter-ka, ayaa ku sheegay in dowladda federaalka ay si kulul u cambaaraynayso weeraradaas oo ay fulisay kooxda xuutiyiinta oo adeegsatay diyaarado nooca aan cidi wadin ee lagu qaado ee xambaara gantaalada, isla markaana waxa weerarkaas ku dhintay dad, kuwo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale dadka diblomaasiyadda akhriya ay tilmaameen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble shaqo xoogan ay u taalo oo Imaaraadka oo keliya aysan ahayn ay tahay in Jabuuti xiriirkeeda uu wanaajiyo, maadaama madaxweyne Farmaajo uu kala doortay Jabuuti Eritrea oo uu u go'ay dhinaca Eritrea. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha lagula taliyay Kenya iyo wadamada kale ee Uganda ay ka mid tahay in xiriirkooda uu xoojiyo, isla markaana madaxweyne Farmaajo uu yahay shaqsi dhammaanba dowladahaas iska soo xirxiray oo markaasi ka doortay oo keliya dowladda Qatar. Sidoo kale dowladaha lagula taliyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in xiriirkooda uu wanaajiyo waxaa ka mid ah dowladda Sacuudiga oo ay xulafo yihiin Imaaraadka Carabta oo shantii sano aynu kasoo gudubnay aad u xanaaqsanayd, laakiin iminka safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya oo shalay uu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. General Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo si weyn uga soo horjeeday Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn laga soo dejiyay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isagoo gacanta uu ku hayo General Biixi. Xuud oo diyaarad gaar ay ka soo qaaday beledweyne ayaa waxaa la socday taliyaha ciidanka lugta General Biixi oo hormuud ka ah dadaalada socda ee lagu qaboojinayo xiisadda ka aloosan magaaladaas si loogu qabto doorashada golaha shacabka Soomaaliya. Generaalka oo muddo ku sugnaa duleedka magaalada beledweyne ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey caasimadda, waxaana garoonka uga hortagay ciidamo iyo saraakiil loo diyaariyey inay ka qayb noqdaan soo dhaweyntiisa, taasi oo dhalisay hadalhayn aad u xoogan. Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo horey uga hadlay safarkiisa Muqdisho ayaa xusay in kulan gaar ah uu la qaadan doono Farmaajo, maadaama Villa Soomaaliya ay haatan dadaal xoog leh gelinayso xiisadda beledweyne iyo sidii loo qaboojin lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa loo arkaa in arrintan ay ku kaliftay in kursiga uu u raadinayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uusan mugdi gelin, waxaana sidoo kale Biixi uu kaalin weyn ka qaatay arrintan, isla markaana madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa loo arkaa in arrintan ay ku qasabtay Fahad dartii oo keliya, balse aysan ahayn sabab kale oo xilligan lix jecle uga muujiyo in la damiyo xiisadda ka taagan magaalada beledweyne. Jubbaland ayaa mar kale shaacisay kuraas kale oo doorashadeedu ay ka dhici doonto magaalada Kismaayo. Guddiga maamulka doorashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaaciyay jadwalka doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Guddiga ayaa soo saaray liiska lix kursi, kuwaas oo ka mid ah 14 kursi oo ay Jubbaland shaacisay 13-kii bishii 12-aad 2022-ka. Sidoo kale guddiga ayaa qoraalkooda ku xusay in isla maanta la shaacin doono xubnaha guddiga xulista ergada doorashooyinka lixda kursi ay soo saartay guddiga doorashooyinka si loola socdo in doorashadu ay tahay mid hufan. Doorashada kuraastan ayaa sidoo kale la qabanayaa 23-ka bishan, sida ku cad jadwalka kasoo baxay guddiga doorashada Jubbaland. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada ayaa si dardar leh ku wada doorashooyinka kadib markii ay hanjabaado isdaba jooga ay ka timid dhinaca dowladda Mareykanka. Waxaa la aaminsan yahay ilaa iyo dhammaadka bisha January sanadkan 2022-ka inay diyaar noqon karaan ku dhawaad 100 xildhibaan.
halka February ilaa iyo 25ka February oo ah xilliga ay qabsadeen hoggaanka Soomaalida boqol kale ay diyaar noqon karaan isla markaana xillibaano ayaa horey loo doortay waxaana looga fadhiyaa 275 xillibaan oo qofna uusan ka dhinneen inay si rasmi ah u soo saaraan ilaa 25ka bisha Febraayo sanadka 2022 marka la eego culayska beesha caalamka ay ku hayaan Ra'iisul Wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada oo si weyn u sii xoogaysanaya ayaa dadka qaar ay u arkaan intaas ay soo dedejisay in gabi ahaanba ay xaaladu noqoto mid muujinaysa in doorashada si hufan ay ku dhacdo markalana dib u dhac in ay ku timaado cidna aysan ka ogolaan doonin 25ka February 2022 wixii ka dambeeya waxaa loo diyaar garoobi doonaa doorashada madaxweynaha iyadoo sidoo kale waxyaabaha indhaha lagu hayo haatan ay qayb ka tahay doorashada guddiga xalinta khilaafaadka cidda guddoomiyaha ka noqonaysa iyo xubnaha kale ee lagu soo dari doono ee lixda ah maadaama ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble har cad uu eriyay dhammaan xubnihii 7 ahaa ee guddoomiyihii guddigaas uu ku jiray oo inaysan dhexdhexaad ahayn uu sheegay kuwa oo la filayo in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mar kale ay ku loolamaan balse ra'iisul wasaaraha isbaheysi xoogan waxa uu ka helayaa Jubbaland iyo Puntland iyagoo horey ugu guuleystay keenista guddiga doorashooyinka heer federaal guddoomiyahooda mudane Muuse Gelle guud ahaan waa naga inta tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyay ee xasaasiga ah waxaad kala socoteen Haga Media intaanu dib ugu kulmi doono wararkan ku wixiga waxaan idinka tageynaa sida iyo nabadgelyo.